وإزجوزك إكس كنترول أفجوية لم يجي أي إسوب الدليل جدعة وهالك لقصوا قالوا مجال المقدشو مركز لقيه ما دو قبل كشبع لها هوسي بعد حوق له أي كسر رمدي بجاجته أي بعد كجلسة دتكونا ويريح يان سب بعد كلوك سارو بعد كان فرح بدن أي وح هالك كيني روب أسبوعي كور كده أي مجال المقدشو لي قدي أي قل شيء وعري إسوب الدشي كده مركي قرحدو أي خد عدي darawalada ka xaya gaadiidka bajajta ayaa sheegaya in ay yihiin canshuur bixiyaal u hoggaansamay go'aanada maamulka gobolka Banaadir laakiin aanan helin adeegyadii ay u baahnaayeen iyaga oo sheegay in halka ay ku socdaan ee X control ay tahay laami bacaad u daboolay waxaana xilliyada qaar dhasha jam xoog leh darawaladan ayaa dalbanaya in goobtan laga qaado bacaadka faraha badan ee yaala si ay ugu sahlanaato marista wadada oo muhiim u ah socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan waxaan weeyay canshuur waa dibnaa moofis wana laga qaaday $100 maratad mar waliba canshuurtu waa dibnaa maalin ugu baaqato wadadina sidaan waa arada oo rafaad ku qabna jaamac ku jirna aflaatisa dawladdu waajibkeedu ugu dhawayso waxaan ka codsanaynaa inay hoosas naga qabto aradaasna laga aqo wadadana laga nadiifiyo taas aan ka codsanaynaa dawladda anaa ro meesha waxa ka codsanaynaa in marka arada ka qaada isbaarada jooga oo lacagta iska gurnaa 24 saac waa kuwaas meesha taagan sartaas dunsan ay ku duraan lacagta marka ciidda ay ku gurlaa waa ay diideen aad aro gacali marka waxa ka codsanaynaa inay meesha naga qaadaan bacaad meesha halka wadanka xariifta maay waa saaxiibkeyo ayaanta wallahi naf malaan qudha halka tumaray sano waa kaarbaan halka wadanka ka shaqeeyo waa ka codsanaynaa inay marka cagaf laga geliyo islaadanayo control bacaad aad farbadan ayaa la hal saac subaxnimo wakiil gaar jaam ayaa galaan mootooyinku afarta dhinac way ka xirmataa sharciina maaha saas mootooyinka lacag ayaa laga qaadaa bishii $15 saasna maaha dowladda hoose ayaa waxaa shaqo ku leh inay bacaadkaas ka xaaqdo X control iskooska X control ayaan dowladda u soo jeedinayaa iyow bacaadkan aad arkaysid Tokyo ayaan dhowedda ayaa soo qaaday halkan uu keenay marka markii roobka uu guray kabacd liiqada ay dhamaatay kadib waxa xaaqa oo nadiifiyey waa la waayey marka waa arkaysaa saarkiisa halkaas geesaa la isla maraayaa wadada mararka qaar jaam ay noqotaa oo weligeed wadadan jaam naqa jirin jaam ay noqotaa marka labada hodan iyo degmada hodan iyo degmada dharkeen lee u dhaceeya laamigan meeshaan arkaysa canshuurtan looga qaadaa goolka Banaadir inuu xaaqa iska dhaafay marka jaam noqoto kuwa qolada canshuurta qaadaysa intay imaadee taleefonadooda iska gajgashtaan iska baxaan marka maamul goolka Banaadir waxaan u sheegaynaa inuu lacagta uusan kaliya uusan qaadanin uu asaga lacagtan uu waxna uu qabta anaga wadooyinka qaarkiis waa ku dhib qabnaa marka maamul goolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa wadooyinka dhib aa ku qabnaa qaar ka mid a inuu naga hagaajiyo uu naga nidaamiyo wadadaana qaarkiis jaam ay noqotaa marka maamul goolka Banaadir madaalo waxaan leeyahay adaa madaalo baxsaday shaqadan oo gobolka Banaadir inaa naga hagaajisa kaa codsanaynaa iga mootooyin saaca la taagan yahay bacaad ay ku jirtaa waa in saddex qof lagu riixaa haddaan la riixin mootadan bacaadka kama bixi karto marka meesha aan taaganahay waa isgooska X control macnaha afarta jaho meel loo bixi kara ma lahan magaalada dhan waa wada bacaad teeda kaleeto waxaa kaaga daran dowladda macnaha annaga waxay rabtay inay naga samaysato waa wax kale waay sababtoo ah dowladda waxaa laga rabaa haddii canshuur naga qaado canshuurta haddaan bixino inaan maaragtay wadooyinka loo hagaajiyo waa qasab haddaan wadooyinka loo hagaajinayn lacagtii maxaa lagu qabanayaa wax lagu qabanaya ma naqaan annaga wadooyinkiin loo hagaajiyo canshuurtii waa u hoggaansanay dowladda hadda mootadeeda waa ujeeddaa waa bufsan tahay dowladdii waa u hoggaansanay marka waxaa leeyahay wadooyinkaana loo hagaajiyo wadooyinku waa jajab ka soo bilaaw isgooska bakaaraha ka bilaaw ilaa xamurweynaha ka gaartay wadada waa jajab zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho